أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في المسح على الخفين. فصل هذا كان فاصل كي وحكال صار وايه فصل كصوف المسح مسح بحذي أهادي على الخفين لوضع خفكر كوضانا لما صحوا ودرس بديني بها أن كبران يعني علمي فقهها كرهان كتاب كيها الدورة الربهية وأنا درس بتونات وحونا أفس وحونا كساب سيهي المسح على الخفين خفين ككركض إن لمسه خفين كو وكبو أو لغها لك لنا مقار هلغة سميه أما مادك لهلغة سميه خف كمركي وربا إنو ويسقاطه مركو وجهك صار دقه وقعمها دقه ومضحي ومصحه لقد لغها مركي لسوك هذه أي لغه سكو جرا خفين أي كو جرا وحاوبنا لقتان كاللغها إنو إسكدايو وخفين ككركو ومصحه سيداسنا مركا صلاة دولو إساقا دكتور مصحا سمركا خفين كلا مصحا مركي لغا هاد لاي شن لنعبا لغا هاد لاي وحا لغا هاد لاي مصحا سحكم كيس وحا سيدو كلا لغا هاد لاي مدديس وحا لغا هاد لاي شروديس waxaa laga hadlayaa sunankiisa waxaa laga hadlayaa mudilaadiisa intaba waa laga hadlayaa masaxa khufayka lama saxo xukunkiisa waa al jawaaz way banaanta khufayka in lama saxo wax waajib ah maaha wax sunna maaha waa wax iska jaa'is oo iska banaan ولما يكون بنانتا هي ويسر اصل كساس وحاسو روضا مركا حكم كي سيدا اها اصل كا جباز كا اسكا اها انو واجب اسكو بدل او خوف كا خوفين كا انو نصحا انو واجب كو نقطع وهدي اي بيها كو يريه بيه يا وكو يرب هذا وجهي نقضي وأد قعمه دقضي وأد مضحي مصحضي بيا أب لغاها قرد قضا مهيس بيه يا يخ لغاها جانا مركا خفين باقو جرا مركا صوكا لي مصحا وقبونا قانا يا واج إلا واقو قصبانت مرنا وقبونا قانا يا حرام ومع الإجزاء أيضا حرام أويه هذا هو إسكجودا يا مصر وهذه خفك أوي هاي مثلا مرسول مثل سوبولي خفان كاللغة هاقا كجرا وخفان أت سوبولي سي أت صعب علي أت صعبلي لقيستي هذه خفان كو أي مرسول بيهين مصح حرام بونا قناعي لكن هذا مع الإجزاء وأنا جودا يا حدنا مسحة أو طهارة وإسكا أنسخيس وحونا غنكرا حدنا حرام أو مع عدم الإجزاء وفهمك إن لما مسحة حرام بين غنكرتا أيضا وليبا إسانكو جودين بمسحيت وهدي خفك أوي هاي جلد ميتة بخت مقاكي صحيح وخفانك يا وحالك سمييبا جلد الميت مركز ذات ذي ساب النجاسة قولك مصحة وحرام كو من الجدا يو مصحة مركز مركز حرام تيا لبا لوك لقاضي حرام ومع الإجزاء يو حرام ومع عدم الإجزاء
marna wuxuu naqanayaa masaxa sunno. Haddii qofka nafsadiisa ay kahanayso masaxa, masaxa maadaama uu nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, wax nabiga ka sugan maadaama uu yahay, nafsadaadu inay kahato lama rabo. Haddii aad nafsadaada ka hesho masaxa inay kahanayso, sunuu naqanayaa qufeenka inaad masaxa. Si macnaha kahashadaas nafsada looga zuuliyo. Tayib, marna wuxuu naqanayaa karaah hadduu qofka masaxa ku celcelinayo, masaxa in lagu celceliyo karaaha. Kolka intaas waa xukunkiis oo asal ahaan waa jawaas. Inuu waajib naqdaa la arkaa hadday biyuhu yar yihiin, inuu xaaraam naqdaa la arkaa macal ijzaa, qufeenku haddii la soo booliyey, inuu xaaraam naqdaa la arkaa maca cadami alijzaa, qufeenka hadduu yahay jilda meyta, inuu sunno naqdaa la arkaa masaxa haddii qofka nafsadiisa ay kahanayso masaxa, inuu karaaha naqdaa la arkaa haddii qofka uu ku celcelinayo masaxa uu ku celcelinayo. Intaas marka waxaan kaga baxnay xukunkiis. Wuxuu leeyahay masaxa muddo, muddadiisa ninka musaafirka ah waa 3 beri, haweenadeedana ay la jiraan, muqiimkana 1 maalin iyo 1 habeen. Muddadaasaa loo ogol yahay masaxa inuu sameeyo hadduu qofka muqiim yahay yowm waleyl, hadduu musaafir yahayna 3 ayaam, bilayaaliha maca layaaliha. Markaad adigu tahaaro qaadato oo khufeenkii aad lugaha geliso, muddada weli ma aysan kuu bilaaban. Muddada waxay kuu bilaabanaysaa markay weysadii kaa jabto. Marka hore waad weyse qaadane, markaasaad khufeenka gashane. Maalintaasoo dhan haddaysan weysadii kaa jabin, muddo kuuma bilaabanin. Markay weysadii kaa jabtay, muddada bilaabane. Haddaad musaafir tahayna 3 beri iyo 3 habeen, haddaad muqiim tahayna 1 beri iyo 1 habeen. Muddada waa tan. Shuruudada asigaa noo sheegi doono hordhici mayno, sunankana asigaa keeni doono, mubdilaadana asigaa keeni doono. Akhbaarta ku soo urortay masaxa aad bay u fara badantahay. Waxaa ka mid ah khabarkii Ibnu Khuzaymah iyo Ibnu Hibban fii saxiixayhima can abi bakra, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam musaafirka 3 beri iyo habeenadooda ayuu u ruqseeyey, muqiimkana maalin iyo habeen. Hadduu dahaaro qaato kadibna khufeenkiisa uu labisto, inuu masaxo muddada ayadana. Sidoo kale xadiidkii Jariir ibni Cabdillaahi albajali wuxuu yidhi Jariir, ra'aytu rasuulallaahi sallallaahu calayhi wasallama baala thumma tawadda'a wa masaxa calaa khufayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kaadiyey baan arkay, kadibna weyse qaatay, khufeenkiinana masaxay. Faqitaanka lugaha beddelkood khufeenkii masaxay. Sidoo kale Ibnulmundir wuxuu wariyey Xasanulbasrina uu ka wariyey inuu yidhi Xasanulbasr, xadathani 70 min asaxaaba anna nabiya sallallahu calayhi wasalama masaxa cala alkhufayn. 70 nin oo saxaabada nabiga ka mid ah waxay ii sheegeen inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khufeenka uu masaxay bay ii sheegeen. Sidaasaa marka masalada ay u sugan tahay, masalo sugan weeyaan masaxa cala alkhufayn. Tayib, walahu masaxa waxaa u sugnaadeen shuruudun shardiyaat iyo wa sunanun sunnooyin iyo wa mubdilaatun waxyaala burinayaan. Masxiga oo khufeenka la masaxo wuxuu leeyahay shuruud oo la gaarsiinayo 4, iyo wuxuu leeyahay sunan oo fara badan, iyo wuxuu leeyahay mubdilaad oo 3.
intaas markaa asagaa mid mid u dul istaagi doono. Masaxana wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi hadihi al-umma, ummaddan maxamediyada khasaa'isteedu ka mid yahay waxyaalaha ummaddan ilaahay uu ku khasisay oo ummadihii ka horeeyeen aysan la wadaagin ayay ka mid tahay ruqsada oo masaxa calalkufeen la ruqseeyey. shuruudadii marka aan ku hormarno, fa shuruuduhu, masxiga shuruudadiis, yacnii shuruudu jabaasi almasxi, waa masaxa banaanaantiisa shuruudadeed thalaathatun, saddex waa an yabtadi'a, inuu bilaabo waaye maasixi, lubsahumaa lubsa alkhufayni, khufeenka labisashadood inuu bilaabo waa bacda kamaali tahaarati, tahaarada kamaalkeeda bacdigii inuu bilaabo waa. Shardiga koowaad, shuruudada waa saddex. Shardiga koowaad waxa weeyaan, hadda musannifka saddex buu asiga sheegay, shaarixa mid afaraad buu ku daray. Fa shuruuduhu thalaathatun markuu yidhi, wa taraka raabican buu yidhi, mid afaraaduu ka tagay. Sataacrifuhu, aad ogaan doontid insha allahu tacaala. Bal eeg marka, shardiga koowaad waxa weeyaan qofka maasixa ah oo wax masaxaayo inuu lubsiga bilaabo khufeenka labisashadood bacda kamaali tahaara, inuu bilaabo tahaaradiisa kamaalkeeda bacdigii. Haddii quwees uu kugu jiro, marka hore quwayso. Haddii waysaqaad ay kugu jirtana waysaqaado. Tahaaradaadoo kaamil ah baa la rabaa khufeenka inaad lugahaaga geliso. Marka hore waa tahaaro qaadane, waa weyse qaadane. Maalan weysadana weliba waa taamyeele, markaa kadib aad khufeenka lugaha gelinaysa. Xataa lama ogola lugaha markaad dhaqaysid lugta midigta inaad dhaqdo adigoo tan bidixda aan weli dhaqin inaad qufka gelisid midda midigta, lama ogola. Maxaa yeelay tahaaradaada weli kaamil ma naqanin, hal lug baa kuu dhiman. Lugta labaad markaad dhaqdo tahaaradaada markaasay kaamil naqataa. Tahaaradaada markay kaamil naqataa, la rabaa inaad khufeenka lugaha geliso. Adigo oo tahaaradaada aysan kaamil ahayn, haddaad khufeenka lugaha geliso, masaxa kuuma banaan, ma masaxi karaysid marka. Hadda taas marka waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa an yakuunaa, inay ahaadaan waaye khufaankii saatirayni, laba asturayaan, limaxalli qasli lfardi, faralka dhaqistiisa maxalkiina asturayaan. Shardiga labaad waxa weeyaan khufaanku inay ahaadaan laba asturayaan faralka dhaqistiisa maxalka. Waad garanaysaa lugaha marka la dhaqaayo waysaqaadka macal kacbeen, anqawyada macoodaa waajib ah in la dhaqo. Anqawyada in lagu daro dhaqidaa waajib ah. Kolka khufeenka markii lugaha la geliyo inay asturaan baa la rabaa, kacbeenka inay asturaan. Oo maxallu qasli lfardiga meesha weeyaane ilaa kacbeenka inay soo asturaan baa la rabaa. Haddaysan nooca ahayn oo dacas camal ay yihiin oo hoos u yar yihiin oo qoobabkii ay bannaanku yaalaan, waxa weeyaan masaxa markaasi ma bannaan maqan. inay halkaa daboolaan baa la rabaa, oo kuukuusyada inay daboolaan. wa an yakuuna saatireyni limaxalli qasli lfardi, saas waay maa. Masaxa markaasuu jaa'is naqanayaa, haddii kale masaxa jaa'is ma ah. Waa shardigii labaad. wa an yakuunaa, inay ahaadaan waaye khufaankii mimaa, kii xaggii inay ka ahaadaan, yumkinu tataabucu lmashi, socodka israacraacsiintiisa ay suurowayso, calayhimaa cala lkhufaynina, lagu socdo. wa an yakuunaa, khufaankii inay ahaadaan waayo. Shardiga saddexaad, mimaa, kii xaggii inay ka ahaadaan, yumkinu tataabucu lmashi, socodka israacraacsiintiisa ay suurowayso, calayhimaa cala lkhufaynina, lagu socdo. Khufeenka haddana waxaa la rabaa inay xoog leeyihiin oo socodka israacraacsiintiisa ay ku suurowayso.
si daaragtiya in loogu socon karo macnaha. Taana marka waxay ku suuroobaysaa qawiyeen inay yihiin oy xoog leeyihiin. Haddii daciifeen ay yihiin, si daaragtiya looguma socon karo. Marka waxaa la rabaa inay yihiin laba qof oo si la rabo loogu socon karo, socodka laysku raacraacsiin karo, qawiyeen oho xoog leh inay sidaa ahaado. Saddex shardi buu noo sheegay. Shardiga afaraad oo musannifka uu ka tagay waxa weeyaan an yakuuna daahireyn, laba daahir inay ahaadaan. Shaarixa ku darno qufeynka inay laba daahir ahaadaan. Marka waxaa meesha ku baxay khufeenka hadday yihiin najisayn, laba najaasa, ayagaaba najaasa ahoo jildulmeyta waaye maalan, ama inay mutanajisan yihiin, najaasa gaartay waaye mutanajisayn marka yihiin, markaana masaxa ma kaafinayaa la leeyahay. Oo ayaga daatadoodaaba najaasa ahba, khufeenka waa jildulmeyt, maqaar baktiyaa laga sameeyey, ama daatadooda najaaso ma ahee, way najaasoobeeno mutanajiseen waaye najaasaa gaartay, masaxa markaas ma kaafinayo, waayo salaadii aanba ku banaaneenba ayaga. Tayib, afartaa shardiyaa marka horto masaxa uu ku banaayay bacda kamaali tahaara, qofka inuu xirto qufeenka maxalli qasli lfardi, inay asturaayaan, inay xoog leeyihiin oo si daaragti loogu socon karo, inay taahireen yihiin. Afartaa shardi haddii la helo ayuu jaa'is naqanayaa masax calal kufeen. Tayib, wa sunanuhu marka, taa marka waa shuruudadii sunankii aan u gudubno marka. Waako, wa sunanuhu sunanul masxi, masxiga sunankiis, an yakuuna masxuhu khufka, masaxiisa inuu ahaado waa khuduudan, jiijiidid inuu ahaado waa, wa an yalaca inuu dejiyo waaye maasixa, yaddahu maasixa gacantii, yaddoo alyusraa bidxaysa, taxta alcaqibi ciribta hoostii inuu ku dejiyo, walyumnaa gacanta midgaysane, calaa dahri lasaabici faraha dhabarkooda korkii inuu ku dejiyo. Uma yumiru maasixi wuxuu marinayaa alyusraa midda bidxaysa ilaa adraafi lasaabici faraha adraaftooda intii ka ah buu marinayaa, walyumnaane wuxuu marinayaa ilaa aakhiri saaqihi maasixa shanshadiisa aakhirkeeda intii ka ah buu marinayaa. Masxiga oo khufeenka la masaxo sunankiisa way fara badan ma xadidno. Waxaana ka mid ah buu yidhi masaxa inuu ahaado khuduud, jiijiidid inuu ahaado. Khuduudka marka waxaa laga wadaa kor iyo hoosba gacmaha lagu jiijiido labada masaxo, maxaa yeelay keli waxaa waajib ah masaxa markii la sameynayo qeybta kor in gacanta sidan loo mariyo, intaasaa waajib. Khuduudkana waxa weeyaan qaybta kore iyo qaybta hoosba in labada masaxo gacanta la sii mariyo. Khuduudka marka wuxuu leeyahay kayfiyaad badan buu leeyahay. Kayfiyada ugu wacan waa midda hadda uu noo sheegay, wa an yadaca yadahu lyusra, markuu leeyahay khuduudka kayfiyaadiisa, kayfiyada ugu wacan buu sheegaya guud ahaan kor iyo hoosba gacanta in la mariyo. Haddana habka loo marinayo in laga dhigo habkan, muxuu samaynayaa gacantiisa bidxaysa wuxuu ku dejinayaa ciribta hoostii buu ku dejinayaa, lugta ciribteeda hoostii buu gacanta bidxaysa ku soo dejinayaa, gacanta midgaysana kor buu saarayaa, faraha korkooda uu saarayaa. Lugtii marka dhexdeeyay ku jirtaa, gacanta bidxaysuu hoos marinayaa, marka meesha dhulka taaluu marinayaa, gacanta midigtana kor buu soo marinayaa. Habkaas baa ugu wacan oo ugu fiican khuduudka kayfiyaadkiisa, sidaas inuu maxaan idhaahdaa uu u masaxo, sidaasaa mustaxab marxaban. Wuxuu yidhi wa an yalaca inuu dejiyo waaye maasixa yadahu gacantiisa, yaddaasoo alyusraa bidxaysa taxta alcaqibi ciribta hoostii inuu ku dejiyo, oo ciribta lugta hoostii saanuu gacanta ugu dejinayaa macnaha.
markaasuu middaana xag wuu u wadaayaa, tan kalena kor bay u saaran tahay, iyadana saanuu u bixinaya saas. Walyumnaa midda midgaysane calaa dahri alasaabici, faraha dhabarkooda korkii inuu ku dejiyo. Uma yumiru, wuxuu marinayaa maasixa alyusraa, gacanta bidxaysa, ilaa adraafi alasaabici, faraha oo lugaha weeyaane adraaftooda xaggii buu marinayaa. Walyumnaa, gacanta midgaysane ayadana kor buu u soo wadayaa, ilaa aakhiri saaqihi, maasixa shanshadiisa aakhirkeeda intii laga soo gaaro, saasuu samaynaya. Intaana marka waa sunanki kolleyba. Marka waxaa ku filan jus oo qeybta sare ka mid ah inuu masaxaa ku filan oo waajibka laga hadla. Markii la yidhaaho Cali ibn Abi Talibna wakiil ahaa diinku, hadduu ra'yi ahaan lahaa qofka in hoos laga masaxo iyo kor in laga masaxo, waxaa owla ahaan lahayd in hoos laga masaxo, laakiin kor baa waajib ah baa la yidhi in laga masaxo, oo kor waa lagu kaaftoomi karaa, hoos waa laga maarmi karaa. Laakiin nidaamkan hadda uu sheekha cabbiray waa nidaamka sunnada ah, khuduudka kor iyo hoosba in la wada masaxo, saas waa imaan. Wa mubdilaatuhu tayammumka, masxiga mubdilaadiisa thalaathatun, siddax waa shuruudadii aan ka baxnay, sunankiina waa ka baxnay, mubdilaadii siddax waa. In khilaacuhu khufka, siibmidiisii waa. Wanqilaa'u lmuddati, muddada go'itaankeedii waa. Wa curuudu maa, shay soo derintiisii waa. Maago yuujibu, waajibinaayo maaga, alqusla quwees waajibinaayo, waxyaalaha burinaayo masxiga waa saddex walxaanood buu yidhi. Inuu siibmo qofka oo lugahaba uu ka baxo waa ku buraayaa, lugihii in la dhaqay tagaysaa markaas, lugihii in la dhaqo unbay tagaysaa hadduu siibmo. Tan labaad waxa weeyaan muddadii inay go'do, muddadii oo loogu talagalayaa dhammaatay, muqiimkana yoom waliil way ka dhammaatay, ama musaafiru ahay thalaathata ayaam bilayaalihinna way ka dhammaatay. Muddadii hadday dhammaato waa in la bixiyaa qofeenka oo markii labaysa qaadanayo lugaha la dhaqa. Saddex waxa weeyaan wax quwees waajibinaayo inay qofka u soo diriyaan, masalan wuu janaabooday ama xeel baa yimid ama nifaas baa yimid ama dhalmaa timid, wax quwees waajibinaayo qofka hadday u soo diriyaan waxa weeyaan wuu burayaa masxiga, haddana oo qufeenka la masaxo wuu burayaa. Saddexdaa walxaanood baa burinaya, haddana wuxuu ka hadlay muddadii. Wayamsaxu lmuqiimu, midka negay wuu masaxayaa, yowman walaylatan, habeen iyo maalin buu masaxayaa. Walmusaafiru, musaafirkana wuu masaxayaa, thalaathata ayaamin, saddex maalin buu masaxayaa. Thalaathadoo bilayaalihinna, maca layaalihinna, thalaathada habeenadooda micii ahaadeen. Ninka muqiimka ah ee negay ee aan musaafirka ahayn waa kow, walow caasiba ha ku noqdo iqaamadiis, naag naashizo ahoo zooshkeeda daacadiisa ka baxdayoo kale, ama addoon sayidkiisa ka soo dhuntayoo kale, saasba ha ahaado muqiimka. Muqiimka waxaa la haleeshinayaa musaafir oo safarkiisa uu yahay safar qasiir ah, safar gaaban, iyo midka safarkiisa ku caasiyey, iyo midka haa'imka oo jahwareersan meeshuu u socday iyo meeshuu joogaba aan kala garanaynin, isku xugun bay naqanayaan. Muqiimka iyo wixii la haleeshiyeyba waxaa loo ogol yahay masaxa yoom waliila loo ogol yahay, habeen iyo maalinna waa 24 saacadood. Walmusaafiru, musaafirkana waa masaxayaa, thalaathata ayaamin bilayaalihin, musaafirka oo safara qasrin safray asiga wuxuu masaxayaa. Ha musaafirka aan dhaho, muqiimka waxaa la haleeshinayaa musaafirka oo safaran qasiiran safray, iyo walcaasib bisafarihi, iyo walhaa'im baa la haleeshinayaa. Musaafirka marka asiga wuxuu masaxayaa saddex beri oo habeenadooda ay la jiraan, saddex beri oo habeenadooda ay la jiraan buu masaxayaa.
waako waxay naqanayaan marka 72 saac bay naqanayaan, 72 saac bay naqanayaan waako. Wabtidaa'u lmuddati, marka muddada bilowgeed, min aakhiri xadathin, xadath aakhirkii xaggii buu ka ahaa, xadadkuu sadara soo fulay xadadka, minhum min ashaqsi ka soo fulay, bacda lubsi lkhufayni khufeynka labisashadii bacdigiina ka soo fulay. Muddada waxay bilaabane oo muqiimkana yoom waliil waxay u bilaabane, musaafirkana 3 ayaam waxay u bilaabane, khufeynka markay labistaan bacdigii haddana ay xadathaan. Min aakhiri xadathin, xadath aakhirkii xaggii ayuu ahaaday ibtidaa'u lmudda, xadadkoo sadara soo fulay xadadka, minhum min ashaqsi ka soo fulay, bacda lubsi lkhufeynina ka soo fulay. Tayib, intaa marka waa isla garanay. Masxi cala lkhufeyn, intaasuu shiikha ka sheegay. Faslun, haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waa fi tayamumi, tayamumkii ayuu u fasalaya. Tayamumka wuxuu ka mid yahay maqaasidu tahaara alarbaca, ayuu ka mid yahay. Waxaa laga hadli doonaa marka tayamumka asbaabtiisa iyo shuruudadiisa iyo furuushiisi waa laga hadli doonaa, iyo sunankiisa iyo mubdilaadiisa intuba. Ereyga tayamum waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alqasd, qasad baa la yidhahda. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, aa ilaahay. Xagga sharciga waxaa tayamum la yidhaahdaa iisaalu turaabi lilwajhi walyadayn bisharaa'ida makhsuusatin baa la yidhahda. Ciidda in la gaarsiiyo wejiga iyo gacmaha, shuruud la khasisayna lagu gaarsiiyo. Gaarsiinta marka oo ciidda wejiga iyo gacmaha la gaarsiinayo waxay beddel ka tahay weysadii ama quwayskii, ay beddel ka tahay. Quways baa kugu waajibaya ama weysiyaa kugu waajibayso. Markaasaa waxaad samaynaysaa meeshii aad ka quwaysan lahayd ama aad ka weyse qaadan lahayd wejiga iyo gacmaha unbaa turaab ku masaxaysa. Turaabtaa wejiga iyo gacmaha aad ku masaxdaa waxay beddel ka naqanaysaa quwayskii ama weysadii, bay beddel ka naqanaysaa. Sidaasaadna salaadii ku dukanaysaa. Oka horto tayamum macnihiisa saasu waa, waana rukhsu cala alasah. Waxaana u daliilaa qowluhu tacaala wain kuntum marda aw calaa safarin ilaa qowlihi tacaala laga gaaro fatayamamuu saciidan tayib. Tayamumaysta ciid oo daahir ah ku tayamumaystu ilaahay yidhi subxaana watacaala. Waxaa kalaa u daliilaa xadiidkii Muslim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa jucilat lana alardu kulluhaa masjidan wa turbatuhaa dahuurana, arlada dhammaanteed waxaa annagana loo yeelay masjid, ciiddeedana ciid wax dahiraysaana loo yeelay, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'isi haadihi lumma ayay arrintaa iyada ka mid tahay. Meel walboy salaada nagu qabato inaan salaadii ku dukan karno, ciiddana inay tahay ciid wax dahiraysa inay tahay. Baynamaa ummadihii hore goobaha cibaadaadka loogu talagalayo sida masaajidada oo kale ay cibaadada oga ansixi jirtay oo meel kale cibaadada aysan oga ansixaynin. Nusuus badan baa marka ku soo aroortay iyo adilo badan tayamumka. Walahu haa, shaarixana hadda wuxuu leeyahay xikmadda loo jideeyey buu u banbaxay. Wuxuu yidhi wa xikmatu mashruuciyatihi, jideynta tayamumka la jideeyey xikmaddeedi waxa weeyaan lutfullaahi tacaala bihaadihi lummati weeyaan, naxariista Ilaahay oo ummaddan Muxammadiyda uu u naxariistay, iyo wa ixsaanuhu ilayha, Ilaahay wanaajintiisa oo ummaddan u wanaajiyey, iyo waliyajmaca laha fii cibaadatiha bayna turaabi alladii huwa mabda'u iijaadiha iyo walmaai alladii huwa sababu xayaatiha. Waxaa sidoo kale loo jideeyey tayamumka
inuu ilaahay ummaddan cibaadadeeda dhexdii uu ugu jamciyo turaab oo ummadda jiritaankeedii laga soo bilaabay, abuuna aadan baa turaabtii laga abuuray, iyo biyaha oo ummadda nolosheedaba sabab u ah. turaabtii oo mabda'ul-iijaad ahayd iyo biyihii oo sababul-xayaad ahaa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada noogu jamciyey, oo biyihiina wax lagu cibaadaystuu ilaahay ka dhigay, turaabtana wax lagu cibaadaystuu ilaahay nooga dhigay. saas waay maca. waxaa kalaa loo jideeyey wa ishcaaran biana haadihi alcibaadata acni alsalaata sababu lxayaati alabadiyati wasacaadati sarmadiyati, iyo ogeysiin oo lis-ogeysiinayaa loo jideeyey tayamumkii, cibaadadan oo salaada ah inay tahay nolosha abadiyada ah inay sabab u tahay, iyo liibaanta oo ayadana sarmadiyada ahoo abadiyada ah inay sabab u tahay salaada. waako walahu walitayamumi, marka tayamumkii waxaa u sugnaadeen asbaabun sababyaal iyo wa shuruudun shardiyaal baa u sugnaadeen iyo wa furuudun faradyaal iyo wa sunanun sunooyin iyo mubdilaatun waxyaalo burinayaan. tayamumka wuxuu leeyahay asbaab, baahi keeni kartuu leeyahay in ciid wejiga iyo gacmaha lagu masaxo oo quweyskii ama weysadii ay beddel ka naqato, baahida keeni karto maxay tahay? waa loo baahan yahay in la ogaado asbaabtii, waa sida. haddii marka asbaabtii la helo la tayamumaysan taga, haddana waxaa loo baahanayaa shuruud oo toban ah. shuruudada haddii la helo la tayamumaysan taga, haddana furuud baa loo baahanayaa oo iyaguna shan ah. waxaa loo baahanayaa sunan oo fara badan. intaa haddii la helo, haddana waxaa liska jirayaa mubdilaad oo saddexaa liska jirayaa oo tayamumka burinayaan. haddana asbaabta marka maxay tahay baahida keeni karto in la isticmaalo ciid oo wejiga iyo gacmaha lagu masaxo iyadoo quwayskii ama weysadii beddelka ah? baahidaa maxay tahay? fa asbaabuhu asbaabu tayamum, tayamumka asbaabtiisa talaatatun, saddex waay. sababka koowaad, faqdul maai, biyo waayidii waay. baahida keeni kartaa waxay tahay inaad tayamum isticmaasho, inaad biyo weyso xisan caada ahaan, inaad biyaha u weyso. waxaad joogtaa meel oo aan biyoba laga helaynin, masalan safar baa ku jirtaa meel saxare iska ahoo aan biyo laga helaynin baad ku sugan tahay, salaadda waqtigeedii uu soo galay waad iska tayamumaysanaysaa. qofka haddii uu yaqiiniyo faqdalmaa, hadduu yaqiiniyo tayamuman bilaa dalabin, wuu iska tayamumaysanayaa isagoon biyo raadininba, ilaa waayid buu yaqiiniyey. waayid hadduusan yaqiininina, meeluhuu dadayayaa aqalkiisa iyo saaxiibadiisa iyo dhinacyadiisa wuu fiirfiirinayaa. hadduu xaqiijiyo marka biyo waayidii, haddana wuu iska tayamumaysanayaa. hadduu yaqiininayo aakhira alwaqti, hadduu sugo inuu biyo heli doono, inuu biyahaa sugaa u fadli badan, hadduu yaqiininayo aakhira alwaqti, salaadda waqtigeeda aakhirkii hadduu gaarsiiyo inuu biyo heli doono, hadduusan yaqiininaynin aakhira alwaqti inuu biyo helaayana, tayamumka inuu salaadda waqtigeedii ku dedejiyaa u fadli badan. haddana hadduu helo biyo aan ku filneyn, iska yar biyahaas wuu isticmaalayaa, xibnaha intuu gaarsiin karuu gaarsiinayaa, wixii u haro xibnaha uga haro daraaddoodna waa u tayamumaysanaya. marka qodobka ama sababka koowaad waa faqdulmaa, weeyaan biyo waayid. sababka labaad, walmaradu jiro waay, xanuun inuu jiro oo qofka u diidaayo inuu biyihii isticmaalo, wuxuu ka baqayaa hadduu biyaha isticmaalo inuu xanuunkaa u dhintaba, xanuun biyaha looga baqaayo waa. ama wuxuu ka baqayaa hadduu biyaha isticmaalo xubin oo xubnihiisa ka mid ah manfacadeedii inay ka tagto,
dhagaha inuu wax ka maqli waayo, indhaha inuu wax ka arki waayo, saasoo kaluu ka baqaya hadduu biyihii isticmaalo. Ama wuxuu ka baqayaa reysashadiisi iyo caafimaadkiisa inuu dib u dhaco hadduu biyihii isticmaalo. Ama wuxuu ka baqayaa hadduu biyihii isticmaalo sheen faaxish ah inay ka soo daahirto, calaamo xun, xubin weliba daahir oo muuqato inay calaamo xun ooga soo daahirto. Wejigoo kale xubin muuqdo waa, hadduu biyihii isticmaalo inuu wejigii ka madoobaado, ama gacmihii oo kale, ama lugihii oo kale, xubin muuqdaan waa, xubno daahir oo muuqdaan waay. Isticmaalka biyaha aawgiyaa wuxuu ooga baqayaa calaamo fool xun inay ka soo baxo. Cabsiga noocaa hadduu jiro biyaha ma isticmaalaa. Maxaa lagu garanayaa qofkan hadduu biyaha isticmaalo asagoo xanuunkan jirkiisa uu ku jiro inuu u dhiman karo, ama xubintan manfacadeeda inay baabi'i karto, ama caafimaadkiisa inuu dib u dhici karo, ama xanuunka inuu ku kordhi karo, ama calaamo fool xun inay ka soo bixi ay ka soo bixiso hadduu biyihii isticmaalo, maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa arrinkaa tajribo waa lagu garan karaa, wax hore loo arkay waayo. Xanuunada noocan oo kale in biyaha ay u daran yihiin tajribo waa lagu garan karaa. Waxaa lagu garan karaa dhakhtar oo aqoon u leh baabkan caafimaadka, aqoon durugsan u leh, inuu yidhaahdo iska ilaali isticmaalka biyaha. Haddaad biyo isticmaasho halista noocaas baa ku soo wajahi karto inuu dhakhtar yidhaahdo isticmaali maayo, markaasoo kale biyuhu wuu iska tayamumaysanayaa. Waa sababka labaad oo keeni karaayo qofka inuu iska tayamumaysto. Walixtiyaaju weeyaan dhibaatoosho ilayhi ilalmaa'i loo dhibaatoodo, licadashi xayawaanin xayawaan oonkiisa daraaddiina loogu dhibaatoodo, xayawaankaasoo muxtaramin oo la xurmeeyey waa. Sababka saddexaad waxa weeyaan biyihii baaba loo dhibaatooyin, naflay baa biyihii u dhibaato. Naflaygaasna waa naflay muxtaram, bani aadan ha naqdo ama bani aadan keyrkiisii ha naqdo. xayawaan markii la yidhaahdo waa magac guudo, wax walboo nool baa la yidhaahdaa xayawaan, maa lahu ruuxun baa la yidhaahda. Bani aadamkii marka waa soo galaya. Kolka xayawaan naflay oo muxtaram ah, muxtaramka waxaa la yidhaahdaa kan in la dilo ay xaaraanta, maa xaruma qatluhu, naflayga oo in la dilo ay xaaraam tahay baa muxtaram la yidhaahdaa. Naflaygaasaa ooman biyana waad haysataa, biyahaas ha isticmaalin oo dahaaraha u isticmaala, ruuxdaa ooman ku badbaadi adiga iska tayamumayso. Saas waaye macna. Haddii marka la yidhi xayawaan muxtaram la yidhi, waxaa meesha ku baxay gayru muxtaram. Gayru muxtaramka marka waa murtadka, waa taariku salaadkii, waa kaafiru lxarbi, waa zaani lmuxsan, waa khinziirkii doonfaarkii, waa kalbu lcaquur, waa eygii boqongoyga ahaa. Kuwaas ayagu gayru muxtaram waaye. Biyahaad adigu tahaarada u rabto hadday iyagu oon u dhimanayaan, iskama siinaysid biyahaasi, dahaaradii baad u isticmaalaysa. Haddaad ayaga biyihii siiso oo aad dhahdo waa tayamumaysanayaa, kaa ansixi maayo tayamumka. Sababtu waxa weeyaan sabab aad ku tayamumaysatay meesha ma taalada. Tayamumka iska tayamumaysa ma ah, waa in asbaabtiisa la helaa. Asbaabtiisana ka mid ma aha xayawaan gayru muxtaram ah oonkiisa asbaabti ka mid ma aha. Saas waaye macna. Saddexdan sabab baa keeni karto in la tayamumaysto. asbaabti garanay, shuruudadii bal eeg haddana. washuruuduhu shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudadiisa casharatun toban waa, an yakuuna tayamumkii inuu ahaado waaye bituraabin caro. Shardiga koowaad waxa weeyaan waxa lagu tayamumaysanayo ciid inay noqdaan, dambas ma ahan, nuuriyad ma ahan, derbi ma ahan, geed ma ahan, waxa lagu tayamumaysanayo waa turaab, ciid weeyaan. ciid baa lagu tayamumaysanayaa. ciidda marka ayada midabkay doonto ha yeelato, midabo ka kala gedisan bay leedahay, madow ha noqoto ama cad ha noqoto ama guduud ha noqoto, midabkay doonto ha yeelato, ama bacaad oo boor leh
ka asagana ciid uu la mid yahay. Shardiga marka waa kow. Shardiga labaad waa an yakuuna inuu ahaado waaye tayamumkii turaabkii dhe turaabkii waa an yakuuna turaabkii daahiran daahir inuu ahaado. فتيمموا صعيدا طيبا با إلهي صعيدا طيبا تاسوحا الغفص ري ترابا ظاهرا با الغفص عيد أو ظاهر ما شاء مرك محاكو بحي عيد أو محان إرادائي متنجسوه نجاسو ذي با ما شاء كو بحي أو عيد متنجسوه نجاسو ذي لغمتا ينمى سنة مثلا عيد والغو كاذيي حبق على الشوك هذا أمام محن إرهداي نجاسو أي محن إرهداي كل يهانتي وقبرك عيد سوكلي وميتك أجزاء ديسا أي كل يهانتي طاهر ما أهم داس شرطك السدحة أفراد شرطك السدحة وأن لا يكون ترابك إنو سن أهان واي مستعملا من لا استعمال عيد مستعملة أيضا التيمم مقدش مدى مستعملك وحوية مدى هوري اللوغة تيمم ميست مثلا نما كو تيمم ميست خوفك مركو تيمم ميستان حب انت مدى كوهرتي ايو مدى كفر رونتي وكدادي ومستعمل مركا مدى أسيق كفر رونتي ان ويل لودكت وكدب دب لو استعمال ama midda xubintiisa ku hartay in xubintiisa laga soo qaato hadana markale xubin kale la saaro taa ma suuro weys turab mustaamal ah tayammum magash saas wa yimaan tayib wa an la yukhalida inu san dheehin wa yahu turabki daqiqun budo iyo wanahu daqiq wa xlamid shardiga farad waxa weeyaan turabta lagu tayammumaysanayo turab khalis oho safi'a inay ahaato oo wax kale aysan ku darsamin hadii turaabta ay ku dheehanto budo ama budo wax la mid ah ka jisin nuuriyad iyo kala wa oo khaalis aysan ahayn turaabti tayammum ma gashahda wa an yaqsida inuu u qasdo wa ay mutayammimki hu turaabki inuu u qasdo wa fa tayammamu ila hayri u qasda marka waxaa la rabaa soo guurinta oo xubinta loo soo guurinaayo in loo qasto waxa marka meesha ku baxay dabeel hadii ay soo qaado turaabta oo xubinta ku soo garaacdo wajigii ku soo garaacday dabeesha ciid markaasuu qofka asagana celceliyayo tayammumuna unis kuma filnaa la leeyahay tayammumkaas ma ka filnaayo maxaa yeelay waxa maqan qasadkii yaa maqan وحال ربا نقلغا انو اسيغا او قصدو انو شخصيغا متيممكا او قصدو حبنت انو اسو قوريه معنى تن بدون قصده حبنت كتبت ساسواي معنى وان يمسح انو مسحواي متيممك وجهو متيممك وجهي اي ويديه متيممك لودي سقعمود بضربتين لبرد فشو انو كو مسحوا متيممك وجهي سا iyo labadiisa gacmood ila mirfaqeen laba larbo inuu ku masaxo at-tayammum darbatan darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn darbada koowaad markuu sidaan yiraahdo wajigu ku masaxaya hadana darbada labaad ciida markuu sidaan yiraahdo gacantaan tan uu ku masaxaya tanne tan uu ku masaxaya khalas intaas uu sameeynaa tayammumku waa intaas ha وأن يمسح وجهه ويديه بضربتين وأن يزيل إنه زولي واي متيممك النجاسة نجاسة إنه زولي واي أولا مركة هوري مركة هوري قبل التيمم نجاسة هذا يبدن كي سكسو قنتها إنه استزولي مثلا بيو حيستا وحونا أبو ذا بيهاس إنه نجاسة استزولي najasadu iska suulina marka hore marka kadib tayammumaysana haduu tayammumaysto asigoo najasada iska suulinin ka ansixi maayo tayammum saas waa macna najasadaas marka maxalka ay ku sugantahay oo jirka kaga sugantahay maxalul istinjaa hanqato ama maxalul istinjaa gheerki hanqato
وإن هدي أي نجاسة شرطو نجاسة أو إسك زوليات تيمم ككهر وأن يزيل النجاسة أولا وأن يجتهد إنو اجتهاد واي متيممك في القبلة قبلة إحدى إنو كو اجتهاد قبله قبل التيمم هدي جهاد قبلة أي كوريرتو هرتا مركو هرأ واجتهاد آية هدو قرانا ايو اجتهاد كأدي لديس حدقها ايو دبيلها ايو بالغو كرقرتا قبلة جهاد اي شفتو أدي لدي هدو قرانا ايو اجتهاد بولا ايمانا ايا مركا يلن نقطو جهادا اني قبلة تهي مركا يلن نقطو مركا كدبو تيمو ميسان ايا وحال الديد ايا إنه مركا هرى تيمو ميستو مركا كدبنا إنه اجتهاد لي مال وقبلة وكو اجتهاد اجتهاد كو هرمارين آيا بوي قبلة وكو اجتهاد آيا مركا كدو تيمو ميسان آيا مركا كدو صلاة الدكان آيا فلو تيمم قبل الاجتهاد فيها لم يصح عند ابن حجر واي رحمه الله ابن حجر باوحو قبا هدو قبل الاجتهاد في القبلة او تيمو ميستو إنه سن تيمم كان صحيني وأن يكون إنه أهذا واي شخصي يتيمم متيمم ميسان بعد دخول الوقت نسقين كقارن وحي قرين وأن يكون التيمم بعد دخول الوقت إنه أهذا وقت قلتان كيس بعد تيمم كويسدي وكرماء ويسرى صلاة الصبح ويسدي أتكد كان لهيد بعد حد ويسقالان كرتان ولين لما قارن صلاة الصبح وقت قلتان لكن تيمم كنوع اسماء تيمم كوحويا السجا وحويا هي تهارة ضرورة دراد ده الله أديك سنة تيمم كم أقتها معها شيء كواد ولقط هارق هذا نايا ما شيء كواد ولقط هارق هذا نايا وبيه السجا باهي أم باكيني كرتو ما دام تهارة ضرورة دراد ده الله استعمالها وحويا هي تيمم هل جارو ضرورة وقت كذي هل جارو وقت قوم ولي لجارن وحوي وقت ضرورة بل مجهو جبا تيمم كمرك وحى الشرطية بعد دخول الوقت إن لا استعماله صلاة للرب إن لوجودك تيمم كان وقت جري حق له مرك صار تيمم كي أنصح ياو وأن يتيمم ما إنه تيمم يستوى متيمم كي لكل فريضة إنه تيمم يست وحكى له الشرطية صلاة والبو فرض تيمم قارب إليه صلاة الظهر بها تيمم كدكت عصر بها دنا وقت قيدي سوق علي تيمم عصب بها دنا لو بها تيمم كي ظهر أكو سودكت ظهر بوكو إكا عصر هدي لقارها دنا تيمم عصب بها لو بها لكن ويسد نوع اسماء ويسد صلاة الصبح أكو سودكت هذا إسان كاجب إسلا أيدي أتكد دكان إسا ظهر كي عصر كي مغرب كي عشيه أتكد دكان كرتا تيمم كأسيق وحويان فرض والبوح أباهنا يا تيمم أقار لكن سنوين أيها وحويان أنت لا دور با تيمم كل ود كان كنا أنت أسمرك وحي أهد شروط ذي بعدما شروط ذي أكه الله يهدنا وحي وجودك علي فروض التيمم وفروضه فروض التيمم تيمم كفرض ياشي سخمسة شنوا شرط مركا إيو فرض كالوضبا مد والبا مركا يلا فيريو ما لا بد منه واي ما لقى مارمو مد والبا لكن وحي بوك للدوينهين شرطه والشي لو باهنا انت عمل كي انفرها للقلن عمل كي مركي فرها للقلن انو سيد دائما لو باهنا فرل كان وابا عمل كنفتر كي سوا بل ايك هذا الشروط هذا وحال يري وحال قطة يوم ميسانا ان عيد مقدان عيد إني ظاهر نقطة عيد إن أنهر الله استعمال إني ساف نقطة ندامات كصلاة سوى هذا كنا وحويان سيد الله تيمو ميسانا محالك ما أرمانا مركي الله تيمو ميسانا إن الله سمعي ها مركا وحويان حقيقة التيمو كأيو ما هي دي الأول متك كوبات نقلو التراب التيمم التراب إن لسو قوريو الأول فرض كوبات نقلو التراب عرو إن لسو قوريو فرض كوبات وحويان عيد إن لسو قوريو دولك
amaba hawada laga soo guuriyo xubinta lagu masaxayna loo soo guuriyo oo wejigii iyo gacmihii loo soo guuriyo. Soo guurintaas waa farad waako. Haddii marka dabeel ay ciidda soo qaado oo wejiga ku soo garaacdo ama gacmaha ay ku soo garaacdo oo lagu celceliyo kuma filmo. Athani faradka labaad niyatu listibaaxati banaysiga niyaddii waan linaxwi salaati salaada naxwigeedana la banaysto tayamumkan waa in loo niyaystaa salaad iyo wax la mid ah in lagu banaysanaa salaada ma ogtahay xaaraan bay kaa tahay adigoo muxdith ah. Waxaa salaada la mid ah dawaafkii, waxaa salaada la mid ah xamlulmusxafkii, waxyaalahaasoo dhan adigoo muxdith ah xaaraan bay kaa yihiin. Kolka salaada iyo wixii la midka ah inaad ku banaysanaysid tayamumkan inaad niyaysato niyaddaas. Rafculxadath ma niyaysanaysid, tayamumka xadadka ma kor yeele, istibaaxo unbaad niyaysanaysaa. Goormaa niyadii lala imaanayaa? Wa maxalluhaa niyada maxalkeed cinda naqli turaabi carada la soo guurinteeda agtii ayuu ahaaday maxalka. Ciidda marka la soo guurinaayo oo wejiga loo soo guurinaayo xilligaasaa niyadii lala imaanayaa. Innama alacmaalu binniyaad waay. Wayajibu istidaamatuhaa niyada daa'imideedaa waajibaay ilaa masxi shay'inna ay daa'imto sheegoo min alwajhi wejiga ka mid ah. Turaabta markaad soo naqlinaysa niyaddii soo xaalirine ilaa shay wejiga ka mid ah aad ka masaxdo niyada inay kuu sii daa'imto iyo qalbigaaga xaadir ku ahaataa. Labo, athaalithu midka saddexaad, masxul wajhi wejiga oo la masaxa waa farad. Waa faradka arkaantii baa loo jeedaa ma ogtahay. Araabicu midka afaraadne masxul yadayni labada gacmood in la masaxo waaye macal mirfaqayni labada xusul macoodi la masaxo. Alkhaamisu faralka shanaadne atartiibu waaye in la tartiibiyo bayna almasxatayni labada masax beenkooda in la tartiibiyo. Labada masax waxaa laga wadaa wejiga iyo gacmaha. Wejigaa lagu hormarayaa gacmahana dib baa loo dhigayaa. Tartiibta macnaheedu saasu haddii la cagsiyo gacmaha la hormariyo wejiga dib loo dhigo tayamumkii ma ansaxayo. Markuu ka baxay furuushii buu haddana gudi galay sunankii inuu ka hadlo. Wa sunanuhu sunanu tayamumi tayamumka sunankiisa at-tasmiyatu waaye alla magacaabis awalahu awala tayamum. Tayamumka awalkiisa bismillaahi la yidhaah. Wa tayamunu waaye midigaysi labada gacmood midigta in lagu hormaro bidixdana dib loo dhigo. Wejiga markii la dhaqayana aclaha in la masaxayo aan dhaho aclaha in laga soo bilaabo. Wa takfiifu lgubaari boortoo layska fududeeyo waa ciidda markii saan la yidhaahdo xoogaa saanoo kale la yidhaahdo oo layska fududeeyo xoogaa ama layska afuufo boorta xoogaa layska yareeyo markaa kadib le wejiga lala aado. Itbaac weeyaan arrintaa iyada maqsuudka waxa weeyaan boor inuu wejiga ku soo xasilo ee maqsuudka ma ahan wejiga in layska fool xumeeyo maqsuudka ma ahan marka boorta xoogaa in layska fududeeyo saas waay macna. Wa mubdilaatu mubdilaatu tayamumi tayamumka mubdilaadiisa thalaathatun saddex waa shaarixa wuxuu yidhi wixiiba weysada sunankeeda ahaa oo suuragalaa tayamumkii in lagu suureeyo tayamumkana sunan bay u naqanayaan buu. Makruuhaad baa jirta hadda uusan u bambixin maatinka. Makruuhaaddaas waxaa ka mid ah buu yidhi takthiiru turaab ciidoo laysku badiyo iyo masaxiyoo lagu soo celceliyo iyo cadamu tayamum. Makruuhaadda taasaa ka mid ah. Tayamumka muxaramaaduu leeyahay muxaramaadda waxaa ka mid ah ciid maqsuub ah oo la soo booliyey in lagu tayamumaysto ama masjidka ciiddiisa masjidka oo ciiddiisa oo midda waqafka soo gelayso waa ciid oo dabeel soo qaaday oo masjidka keentay ma ah. Midda masjidka waqafkiisa soo dhex gashay taa in lagu tayamumaystana waa xaaraam. Hawa iska ansaxee tayamumka laakiin waa xaaraam. Tayib, marka asbaabtii, shuruudadii, furuushii, sunankii intaba wuu faaruqay, gebagabadiiyaa la soo gaaray. Marka intaan haddii la soo helo oo shuruudadii asbaabtii la helo, shuruudadii la helo, furuushii la helo, sunankii la helo, maxaa jebinaaya marka tayamumkii oo burinaaya? Wa mubdilaatuhu tayamumka waxyaalaha burinaaya thalaathatun saddex waa
كو الأول متك كواد ما الذي الذي جوا أبطل بريي ماجا الوضوء ويسد بريي دب الله نواقض الوضوء أربعة أشياء أفرت شيء ويسد بريسي تيمم كنا ويبرين عليه الثاني متك لبادنا الردة الردة واي أعاذنا الله منها قفك هدو تيمم يستكد ابن أمرتد نغضو أو إسلام كي أكبح أو قالو تيمم كي واكبور عليه الثالث متك سدحان زبال العذر عذر كزولتان كي سوا يعني عذر ككيني إن لا تيمم يستر عذر كي يا زولي مثلا بي لا أنبو أها عذر بي يا والله هلايب صلاة دي انتان لقى لنبا صلاة دي انتان لقى لنبي يا والله هلايب عذر كي يا زولي حنون بو أها وح الله تيمم يسنا حنون كي يا بزولي بإنتان صلاة دي لقى لن عذر كي هدو زولو تيمم كي وابورا يا وإن بيه لا استعماله فصل في الغسل هذا وبالله توفيق والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.